weerar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgalo siaabo kala duwan muqdisho ugu sameeyeen ciidamada booliska dowlada federaalk soomaaliya iyo kuwa nabad sugiddaa iyo sirdoonka qaranka ee nisa howlgalada ayaa ku bilowday degmada hodan ee gobolka banaadir oo kamid ah dootoanka degmo waxaana howlgalka sameeyey ciidamada booliska dowlada federaalk soomaaliya oo kaashanaya maamulka degmadaasi waxaana si wada jir ah ay ugu sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi si loogu hortago kooxaha burcada ah ee xiliyada habeenkii ay dhaca u geysta dadka shacabka ah ee degmada dhinaca kalena ciidamada nabadsugidda qaranka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey duleedka magaalada muqdisho ee caasimada dalka gaar ahaan deegaanka garisbali ee duleedka magaalada muqdisho taasi oo ciidamada ay kusoo qabteen waxyaabo lidig ku ah ammaankaa deegaanka iyo guud ahaanba caasimada oo maalmihii dambe ay kusoo kordhayeen falal la xiriiro amni darro intii ay socotay howlgalladan waxa lagu soo qabqabtay dad oo ugu badan dhalnyaro kuwaasi oo ay markii dambe sii daayeen ciidamada ammaanka kadib su-aalo ay weydiiyeen maalmihii la soo dhaafay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo kaashanaya kuwa nisa ayaa kordhigay howlgallada kala duwan oo ay ka sameynayaan degmooyinka maamulka gobolka banaadir oo qaarkood ay ka dhaceen farale amni daro qaarkoodna ay kusoo kordhayeen kooxo burcad ah iyo ciyaal weero caqabad ku noqday isku socodka dadka waxaana maamulada qaar ee degmooyinka gobolka ay soo saareen amaro <ísim> so in ay ciidamada ammaanka la dagaalamaan cayaal weerarada iyo kooxa kale ee burcadda ah si loogu hortago falalka lidiga ku ah ammaanka degmooyinka gobolkaasi banaadirmmarwe vertility center xarunta daaweynta cudurada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka allah ayaa owlaada bixiyo e hamiirada gogasha dhiciska dilinka burobiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka fadlan nagu soo bouqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xiriir teleefanada shaashadda kaaga muuqda mahadsanid